waxa weeye hadal badan oo meesha yaala runtii ma jirto. waxa weeyaan abaartu waa abaar waqti dheer socota weeye, 7 sano iyo 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sanoba waa socotaa. ilaahay baa keenay allabari iyo dadaal baa laga bixi ayaa laga bixi. waa mid aad runta laynooga baahan yahay. waa run odayaashii hore xikmad meedhan bay ahayn waxay odhan jireen cul hortiina hub samayso, xaas hortiina xoolo dhaqo. xoolo dhaqadu macnihii waxa weeye dee waynu wax la timaada ayadu waa ki boola wax ku shuban jireen. maanta wixii oo dhan waan ka tegnay waxa weeye waxaynu beris bad laga soo dhoofiyey bay hawsheeni noqotay. geedkan ku noolay inuu gubnana way noqotay, yayna diyaanan durkin wataas 16 tuulo 17 tuulo la soo maray. in kale oon la soo marin baa jirta meelba meesha ka hoosayso ayaa abaartu ayay u daran tahay. laakiin marka runta laga sheegayo dhammaan waxa weeye inta meel meesha uu qoy ka xigto meel dhibaato badan waa haysataa. weerar baan maalin maray, waxaan soo calay masaarina Sultan Cismaan, waxaan tegaynay garbada weerar weerarad weyna joojiyeen. neef xoolo uma joogo, waxa halkay tahay waa tan agteena weeyaan meesha ka hoosaysan. maxaad umaleysa wataa laga sheekeynayo waa ka waxay dhacay arkaysa. maanta maxay inoo yaalla marka inaan iscanana inooma yaallo, inaan isla dirna inooma yaallo. waxa weeye nin walba inuu jeebka gacanta geliyo maanta inoo taal. waxa weeyaan waxaan lahay shirkadaha iyo ganacsatada inta halkan joogtaa waxa weeyaan halkan imkaa ka yabaado hana looga duceeyo. inta maqana waa loo tegay iyaguna insha allah dee meel laguma wada dhannaade iyaguna way bixin doonaan. waxa weeyaan waxaan leenahay war hayo hawaayina waa nuyu ducaynaynaa. waxa weeyaan ninkii ilaahay wuxuu siiyey halkan ama ganacsiga ama hay-ada ama cid ka mas-uula maanta waana midna waa hubaalo. waxa weeye dee markaa gobolku gurmado oo gobolku wax geeyo ayuu dee qaranku soo gurmanaya. inkastoo maanta waxaanu halkan isugu nimid naqdin maahayn, wax la naqdiyana maaha, guddiyo horey laga daba tagana maaha, waxyaaba horeo la hayeen laga hadlana maaha. dhaqankaasaynu leenahay inagu markaynu meel soo joogsano waxbaan batulina. intaa ugu dambeysa sudaanku sheegay weyn maanta waa dhiig joojin. waxaanu isugu nimid sidii qaadhaan aynu ugu ururi lahayn abaaraha maanta ku dhuftay gobolkeenni, gaar ahaan degmada Lugaya, oo weliba wixii kale hanoo dambeeyay gobolkii awdal inaan dhiig joojin sameyno oo cid waliba waxay hayso degdeg loo ururiyo oo aynu degdeg ula gaadhno ayaa loo baahan yahay. caalamka kalena dowladdu way og tahay, madaxweynuhu waa kii shalay sheegay abaarta uu ku dhawaaqay, guddiyadu dhammaantood way ogyihiin. innagana waxa laynooga baahan yahay haddaan nahay shacabkii, haddaan nahay dhaqankii, haddaan nahay culimmadii, inaan sida ugu dhaqsaha badan, ganacsadii way nala joogtaa, inaan sida ugu dhaqsaha badan leh loo galo, dadkii loo wacyigeliyo, degdeg aan isugu keenno wixii marka ugu horreysa lagiin leh. waxaan kaloo dhan aynu ka hadhno waa dhiig joojin. warbixintii waad maqlayseen, guddidii soo kormeertay gobolku warbixintii ay noo sheegeen xoolihii way dhammaadeen. inta aanay dadku bilaabmin waxaynu u baahannahay inaan degdeg uga qayb galo. waxaan usoo jeedinaa dhammaanba dadweynaha gobolka, marka ugu horreysa gobolka awdal, ganacsata hadday tahay, welimaawdiin hadday tahay, dhaqan hadday tahay, haween hadday tahay, sidii abaarihii inagu dhacay berigii dhaweed aan uga gurmanay ayaa loo baahay inaan uga gurmano. dhammaanteedba aynu ka wada hawlgallo, imagana la bilaabo, guddiyadii aynu samayno, meel walba la maro, magaalada la maro, xaafadaha la maro, oo si degdega hadal kale wax kale inaanu gallo maaha. waa inaan imagadaa bilownaa, diyaar baan u nahay. halkaa marka laga baxo inaanu magaalada marno, guddiyo degdega ah laynoo sameeyo dhiig. waxa noole buka, dadka qufacaya buka, halkaa gargaaraad ugu tegaysaa. gargaara iyo Lugaya qolada kiilomitirka taqaanaa waxay yidhaaheen waa 12 kiilomitir bay igu yidhaaheen ama wax ku dhow. meeliba meeshay ka hoosaysay ka sii xun tahay. halkaa waxaa ku xiga riiga Kalowle la yidhaa dhulka xoolaha ugu badani fadhii jireen ayuu ahaa. biyaha badda iyo biyaha buurta ayuu kala baraayo. sahan baa dee Ingiriisku meesha ayaa lagu dejay. xoolihii intaa leegaay u soo arwari jiray waan soo marnay, waan wada soconnay guddoomiyaha dameer islaani wadato, dirqi labaduba ku socdaan mooyaane, neef fadhiya iyo neef geeloo ka cabaya, midna kumaan waarag.
dhimashadani magaadirka seenna waxa ugu sii daran tahay waa badda dusheeda oo lug haya wixii bari ka xiga ah. Bukaanka badanina waa inta uu garanwaagu soo gaaray, geedka garanwaaga la yidhaa intuu soo gaaray, dadka buka, xoolaha buka, dugaagga buka oo hadduu kaasoo horbaxo ku qabsanayu waa geedka garanwaaga la yidhaa intuu soo gaaray. Waa lughaya berigeeda ilaa halkaa Ceel Sheekh, ilaa Ceel Helay, ilaa Cabdigeedi, goobihii lughaya ka beriyey oo dhan inta ugu dhibaato baanay horta waa intaa. Waxa weeyaan wuu soo wada maray guddoomiyuhu. Kuwan galbeedkana dhibaatada ugu badan haysataa waa biyo la'aan iyo caydhnimo. Abaartii 15-kii dhacday dadkaasi wax dib u dejinana may helin. Waana kii lagu mashquulay dadkii soo qaxay ee dhibaatada badani dhulka ku gaadhay. Aan wax rabaa maanta inaan hal shay yar xasuusiyo. Halkaasi waxa weeye waxa la yiraahdaa amaanada weey. Imika 7 sano ugu dambeysaba abaarahaas way nagu dhacayeen. Imika waxa weeyaan 18 May waxa la ururiyay lacagaha la ururiyay abaaraha la ururiyay. Ilaa imika abaarmay dhicin maalinta ilaa imika abaarmay dhicin. Waxaan isweydiinaynaa lacagtaasi halkay tagtay? Lacagtaasi halkay tagtay? Ilaan weli waa tan sidii uun baynu nahay inagu halkii uun taagan oona abaar dambe abaartaa ka daba dhicin. Lacagtii maalintaa la ururiyay halkay tagtay? Warniyow yaynaan been isku sheegin maalin walba halkan anagu dee dhalinyar baan nahay intaan jirnaa way iska kooban tahay, laakiin intan dambeyn qaangaarka waxaan arkayaa abaar soo noqnoqonaysa war miinaan dad Ilaahay ka cabsanay baynanahay? Waxa lacag la ururinaya lacaga ciidda ka badan baa la ururinaya. War lacagtan ma timir iyo biyo iyo unbeen ma dhaaftaba iyo roodi? Ma wax haddana abaar la ururiyay qaaraanka intaa la eego timir iyo biyo iyo roodi dhaafila? War waxaasi dad maaha dadnimo maaha. War dad dhimanayaynan iyana nolol ka raadin. Ummad dhimanaysa iyana nolol ka raadin iyo Allaah laga cabsado. Waxaan ducada la nooga aqbalaayay waxba la nooga aqbalaayay waxa weeyaan ku dhimanayaan rabnaa inaan ku sii dul noolaano. War Ilaahay inta laga cabsado heedhaa meel nolol laga raadiyo way badantahay. Meelahan dadka dhimanaya hal iska daayo, dadka dhimanaya wuxuun ha lagu daro, ha la daayo dadka dhimanaya. Waxa kale intaa ku raacinaya ummaddu ummad xun inaan hoo aad u liidato dhimateenana wax ku garanaysaa. War ma inagoo hal tala hal qorshe keenin bay abaareba abaarta kale noo dhiibaysa? Hal qorshe inagoo keenin waxaan ka bilaabaynaa roodiyo timir haddana inaan la yacno. War ummaddu dad waxba waxaan dhibaatada waxba laga bartaa, cashar baa laga qaataa. Wixii ku soo mara qofka aan ka faa'iideysan xadiis baa waxaa sameyn qofka muuminka gud laba jeer lagama wada qarino. War sidee abaar inoogu dhacdaan iyo intaa soo jaray inoogu dhacaysa abaartu? Nin walba wuxuu hayaa kee kii kii ishbariis haya kii haya baasta nin walba ha gurmado aan ummaddeenna u gurmano dhiig joojin u samayno. Taasi waa taata kale. War de abaarta Allaah keena Ilaahu naga soo jabi baa leenahay. Laakiin waxa weeye halkaa 7 dooxo waxaan leenahay badda gala biyahow halkaa markay guudaan badday galaan ood ogtiin ninkii halkaa bagi ku dhintay in badda laga soo helay meydkiisii saasay biyuhu badda u galaan. War aan isku tashanno oo hadday xukuumad tahay, hadday baacbisheeni tahay, hadday dadweyne tahay, war dooxyadan xidhanno, biyahan xidhanno, biyahan xidhanno oo ka dhig markaa ka faa'iidaysan. Waa la yidhi hadal meel buu leeyahay maalinna wuu leeyahay. Waxay u baahan tahay uun waxaan soo qaaday shalay oon shirka madaxiisii joogay dhiig joojin ha la sameeyo, biyoxidhiddu ayna soo gaadho, beero qorshadusayna ay soo gaadho. Waxaan leeyahay qaaraankii ha la urusho, ha la ururiyo, dadka sidii loo gaarsiin lahaana ha loo gaarsiiyo degdeg. Marka intaa ka dambaysa aan ka tashanno dooxyadaan biyaha joojinayna iyo beeraha aan qodayna iyo horumar wixii aan samaynayna haynoo dambeeyaan lehanu. Laakiin dhiig joojin aan samaynaa la leeyahay, dhiig joojintaan qaadanno, qaaraankii ha la ururiyo, imika ha lagu sara kaco. Kolley hoosba hadalle baa la yidhi. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa abaar iyo gurmad aynu u galayno dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen gobol ahaan. Nin baa wuxuu yidhi abaar oo dhan waxaan u aqaanaa dhimo, duco oo dhanna waxaan u aqaanaa noolow. Haddaan maanta oo dhan kuu ducaynayo waa inaad noolaato macnaheedu, haddaan ku habaarayna macnaheedu waxa weynaad dhimato.
معنا أنو هالكنو فدينا وحوينا نو غرمنو تدكينا أي أبار تقول عضي أي أبار إسنة دبات إسنة أي حوالي كده ما دين وشيدد واتا هذه أتمنى ذيك ما هاد علينا يا طلب كي يو أن يرمى ذي أنو ذي يرني قيل ذي نمركتي مركبة نودك نقول أتانو نوتي ما دان أن وحن هالكن سيدو السلطان كشيعي كلي غوابة بدن باني سيسو تغني لالحية تبن تقوله أيانا صامر هاي أو غوابها أي دبعته دك تاعن تهاي أبارتو أي سامي سي حلو كده ما دين تدكينا يكون ده بشران and وحنو هين وفت بلارم بانو هين وحن على السعودي and قدوميها هيدا and هيدا وحن لا ماريها هيدا مسيبوين كقرنك يكيد كراشنك فيصل علي الشيخ بقى أنا للسعودي أن رنتي واحدة أنا حقيقة صوتها بنا ونصار جنويا وحنا للسعودي ماير كيد جمده لغاية إيوه مسؤولين تي كلا سلطان كي أي كم ده هاي أنا ضيار شيء ده جانك أن سدا وشيء جاي دبعته بام بمشي كشرته دبعته بام أي كشرته أن كل مده حناه كمريد الصومالي لأن وهو أمة عابي أو وإجمادي، and إنه ماركتي ميل دل لوجو هجاجو، وحويان هيا دردنا.